siyaasirooda cabdi muuse oo ka mid ah garabka haweenka xusbi xaakimka talada ayaa kulmiye oo maanta warbaahinta kula hadlaysay hotel kasle magaalada hargeysa ayaa guud ahaanba ku ambliyeysay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore guulihii wax ku oolka ay ka soo hooyeen dagaaladii shalay toleg dhex maray somaliland iyo puntland. waxaan doonayaa inaan maanta ku hadlo magacayga iyo magaca dhallinyarada jamhuuriyadda somaliland ee jecel difaaca dalkooda. waxaan doonayaa inaan halkan fariin deg dega uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi. waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa maanta difaaca dalka diyaar u ah ku dhowaad milyan iyo bad dhallinyaro ah oo shalayto garabkaaga midi ka maqnaa 1900 markaad dagaalamayseen. mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kuu sheego maanta maaha maalintaadii ee waa maalintayadii. mudane madaxweyne, waxaa codsigaygu yahay inaad noo diyaariso gaadiidka iyo shidaalada aanu ku gaadhayno jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan si aanu uga barbar dagaalano ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland. geesta kale waxay siyaasirooda cabdi muuse ugu baaqday wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha somaliland iyo ururka soonyo ee dhallinyarada somaliland sidii ay ugu barbar istaagi lahaayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore, iyadoo mar kale amuurtaasi ka hadlaysana waxay tidhi: waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland ee ku sugan jiidda hore. waxaan doonayaa inaan ku hambalyeeyo libinaha ka soo hoyseen dagaalkii cadowga ee shalay toole ka dhacay tukaraq iyo aageeda. waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idinku boorinayaa, idin xasuusinayaa, dad loo dhinto dadka reer somaliland ka qaalisani ma jirto. nin kasta oo halganka ku suntan ee la yidhaahdo dalkan ayuu tacab ku lahaa taakana ha ahaatee markuu dhiggiisa tartamayaan, waxaa tusaale idinku filan axmed siilaanye iyo muuse biixi markay tartamayeen shacabkii reer somaliland ninna lama dardaaraynin, iyagoo ka abaal celinaya dalka tacabkay ku lahaayeen iyo dhiiggooday soo shubeen. taas ayaa idinku filan dhiirigelin hambalyo. waxaanu taagannahay garabkiina, waana idinku hambalyeynaynaa guulaha ka soo hoyseen, waana ka soo hoyn doontaan hambalyo. waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad uga diro dhallinyarada jamhuuriyadda somaliland. waxaan leeyahay qaran dheemana baa layna dhexal siiyey, haddaynu se difaaci kari weyno waa ayaan darro. fariinta labaad waxaan u dirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalladda guud ee qaranka, waxaan doonayaa inay arrintaa difaaca dalka nagu hoggaamiyaan. waxaan doonayaa isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda dhallinyaradu inay bilaabaan registrationka dhallinyarada doonaysa inay dalkooda difaacaan. waxaan madaxweynaha codsigayga mar labaad ugu celinayaa, madaxweyne, codsigaygu wuxuu yahay inaad noo diyaariso shidaaladii iyo gaadiidkii aanu ku gaadhi lahayn jiidda hore, noona amarto taliyaasha howlgelinta ee faranta ku sugan si aanu uga barbar dagaalano. waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad ka diro oo ah shaqaaqooyinka ka soo cusboonaanayay deegaamada ceelaf weyn ee dubucurashada sameynayay. waxaan doonayaa inaan u sheego beelaha halkaa ku dagaalamaya ee aanu tolka nahay iyaguna ehelka ah. kolay maantaoo kale marka madfaca cadowgu soo dhaco idinku wada dhaco fariin laydin fari maayo, waajibkiina waa garanaysaane. se waxaan idin xasuusinayaa dagaalada noocan oo kale ah waa lagu gumoobaa geesinimo iyo libin midna lagama dhexlo. wuxuun bay ku dhexalsiinaysaa colaadda sokeeye noocanahi? waa kii hebel dilay iyo waa kuu hebel dilay. mar hadday geesinimada iyo libinta laga gaadhaa intaa tahay, dee nin doqono uun baa garan waaya. waxaan idinku baaqayaa inaa colaaddaasi afgo'do. maantaoo kale waan ku rajo weynahay inay halkaa ku dhammaanayso. waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo dhammaanba reer somaliland xuskii maalinta 18 May ee qaranka jamhuuriyadda somaliland oo meel kasta laga xusayay. waxaan leeyahay hambalyo. cumar shaafi, telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada hargeysa.